iyadoo maalmihii ugu dambeeyay uu taagnaa khilaaf ka dhashay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo horaantii bishan aynu ku jirno ka qabsoontay xarunta golahaasi waxaa ka hadlay saddex garyaqaan oo lagu kala magacaabo garyaqaan maxamuud cabdiraxmaan nuur iyo garyaqaan jaamac cali ismaaciil garyaqaan siciid cabdilaahi xuseen oo maxkamadda sare ee somaliland ugu baaqay in arrintani xal degdega ka soo saarto iyagoo arrintani ka hadlayna waxay tilmaameen waxaa og tihiin muxuu ahaa in gole la yidhaahdo wuxuu ka sarreeyaa nidaamkao dhan inay noogu dambeysa golihii sare kacaanka maanta golayaasha muxuu ahaa waddanka jira oo dhan oo uu ku jiro muxuu ahaa golaha xukuumadda iyo sharci dejintu waxa ay u yihiin muxuu ahaa accountable sharciga iyo nidaamka golaha muxuu ahaa waaxda garsoorku waxaa qodobka 79aad ee dastuurku sheegaya in ay tahay shaqadeedu in ay u garnaqdo dadka iyo dadkii dowladda waxa weeye arrinta ah waxa awoodda waxa ay u isticmaalaysaa in ay dastuurka ku ilaaliso inay shuruucda ku ilaaliso waxaa og tihiin dowladdii siyaad barre iyo tii ciraaq iyo tii suuriya in dhibaatada ka dhacday ay tahay garsoorkiiyo meesha laga waayey qofna looma diidi karo inuu wax tawdo haddii aad u diiddo uma diidi kartid inuu tallaabo waa la kala sasabta manigu arrimaanu markii maxkamad tageed wayn loo daayaa waan la kala safan oona xukuumaddu manii waa golihii wakiilada ciday manii isqabatay aana xukuumaddu la safan xisbiyadu aanay dee iyaguna aanay siyaasad la safan oo wixii markuu kiis maxkamad tago wayn loo daayo maxamuud baa ka hadlo dee ciddii dood qabta hadday inay meelaha ka hadasho maha maxamuud u sheegay markaana waxaa lenuun in sharciga la maro maxkamadda sare maxkamadda dastuurigiina waa maxkamadda dalka ugu sarreysay maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigiiba waa maxkamadda dalka ugu sarreysay iyadaa u ah cidda hagaysa oo khilaafaad kasta u yimaada inay si mugleh u eegto u baadho wixii uga soo baxay go-aanna ka soo saarto in arrintaasi tahay in lagaga garnaqo maxkamadda maxkamad horteeda in lagu kala baxo waayo ma jirto cid ka sarraysa sharciga cid kaste hadday golo tahay hadday tahay wasaarad hadday tahay hay-ad hadday tahay shacab dhammaantood waxa ka sarreeya sharciga sharciga ayaa ka sarreeya marka annaka ka garyaqaan ahaan waxaana taabatay oo dareenkayaga iyo shucuurtayada taabatay inaanu maqallo oo maanta soo baxdo in la yidhaahdo go-aan arrintaas lagagama garnaqi karo maxkamadda ama maxkamaddu awoodu ma laha in ay arrintaasi dib u eegto maxamuud xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa